waxaan kaga mahadcelinaynaa waqtiga ana siisay iyo ogolaashaha ana ogolaatay in wareysigan aan ka qaadno. idinkana waa mahadsantihiin, sida xasuustale ayaad casunteen oo xasuusiseen, aad ayaa ugu mahadsantihiin oo aad baan ugu dhowahay. wayahay muxudiin, dad badan dhalinyaro badana waxaa u tahay haliyey ama legend ay ku tashtaan. marka hore bal sharaxaad ina sii waa kuma muxudiin cambar khamiis? horta aadaa u mahadsantihiin sidaa isoo dhoweyseen dhalinyaradiina iyo arrimahan ku saabsan sboortiga aad baan ugu fiicanahay. waan caafimaad qabaa, bulshada waxaan leeyahay macnaha kuwo isku waara soomaalina allaha ka dhigo, macnaha kuwo oo bogooda burcad ilaahay isku mariyo isku soo jeesta, taariikh ahaanna waa kaaga warrami doona. waayo muxudiin, marka hore halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay, taas bal inoo sheeg. walaalkay, waxaan ku dhashay magaalada muqdisho, degmada cabdilcasiis ayaan ku dhashay. waxaan 1977 ayaa waxaan ka mid noqday kooxda juniorka, magaciisii kooxda juniorka waxool 1978-dina waxaan ka mid noqday gobolka Banaadir, ayaanu cayaaray kaalinta labaad aan noqonay 1980-kina waxaa lee magacaabay xulka qaranka Soomaaliya. wayahay marka xulka qaranka Soomaaliya heerkee lagu magacaabay juniorka mise xulka waaweyn? marka hore waxaan cayaaray, waxaa jira dadku macnaha qofka laacib yar markuu soo yahay oo macnaha kan weyna wuu ka qayb geli karaa, kan yarna wuu ka qayb geli karaa. kan weyna marka hore ku sabtay oo Niger ayaan aadnay, macalin waxaana waday magaciisii oo Jarmala oo dhahay Klaus Ebbinghaus la yiraahdo, ayaana waday. marka ka dambeysay oo aan soo noqonayna waxaa leo magacaabo ama kabtan layga dhigay kooxda juniorka ee bari bartamaha ka qayb galaysay oo aan ka qayb galnay koobkaasna annaga aan ku guuleysanay. waayo koobkaas marka intuu ka dhacay? wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, istaadio Kunis lagu ciyaaray. stadium Muqdisho, Kunis ma Kunis stadium, Muqdisho stadium lagu dhelay. meeqa wadana ka qayb galaysay Soomaaliya xilligaas qaabkay ahayd qarannimadeeda iyo sidoo kale xulkaas adiga? wallaahi waxaan ahayn qaran dhisan, dowlad baan ahayn. waxaa ka qayb galay Zanzibar, Kenya, Tanzania, Uganda iyo Ethiopia, laakiin wama imaanin, way ka baaqatay maadaama xurguf siyaasadeed ayna dhex taalay kooxdooda, way ka baaqatay. intaas kooxood, afartaas kooxood ayaan ka mid noqonay oo aan wareeg is arag ahaa oo nagca wada kiina aan ku badin. bal xasuusta tartankaas, maadaama kabtankii qaranka xilligaas ahayd, tartankaas xasuustaadii, qaabka u ciyaarteen, kulamadii aad ciyaarteen, maxaa la wadaagi kartaa? halo ma xusuus waa xusuustaa xusuuso badan waa xusuustaa oo macnaha waxaan cayaaro badan oo ka qayb galay oo la kulmay magaciisii, cayaaro waaweyn aan la geli sidii sacuudiga oo kale, sidii markay kooxaha koox walbo Soomaaliya markay baxayso waa caawini jiray, waa laygu dari jiray. koox kastoo cayaar caalamiya ka qayb gasha waa la mid noqon jiray, waa la safan jiray. wayahay muxudiin, macalinkaada ku ahaa macalimiin badan wadanka soo martay, macalimiin badan ayaa wadanka soo maray. macalinkii ugu horreeyey horta wuxuu ahaa oo xaabti iga soo waday macalin Garaare, allah u naxariisto, waa dhintay. macalin Giftin, macalin uu ii noqday. macalin Maxamed Budiste, allah u naxariisto, macalin uu ii noqday. macalin Basquale, macalin uu ii noqday. macalinkii gobolka ii waday ayuu ahaa, oo gobolka noo macnaha gobolka ii doorta xataa oo naadiga inta anin le naadiga layga tegay ayaa asaga dib igu soo celiyey. taariikhdaada meeqa kooxaad u ciyaartay? taariikhdayda waxaan u cayaaray markii oo la yiraahdo cayaar caalamiga, waxaan u cayaaray madbacada qaranka, waxaan u cayaaray Jeenyo, waxaan u cayaaray Batroolka, waxaan u cayaaray Badda, waxaan u cayaaray Wakad iyo kooxdayda oo koobka markay ku guuleysato koobka Jeneraal Daa'uud oo aan kaga mid noqday. si fiican
masafo waa guuleystay ma jiraan horyaalo ku qaada Soomaaliya Soomaali koobkaan qani iyo bilad bilad dahab oo lagu tartamay oo aan u soo geynin dalka ee horyaalo ma jiraan horyaalo ama koob kale kooxaas la qaada oo soo ciyaarta wax waa jireen macnaa round round oo gudbi jirnay anaga ee macnaa koob oo aan wali aan koox ahaan u qaadnay ma jirto laakiin waxa jira round ka saddexaad round ka afaraad round ka shanaad waa gaari jirnay safaradii aad baxday adigoo qaranka matalaya ama adigoo koox matalaya imisa gaarayaan imisa safar waddanka ugu baxday oo qaranka yaa halkan ku soo koobi karay inta qaranka aan soo ciyaaray malee bari iyo bartamaha maxaa dhow waxa la sheegi karaa taas oo taariikh ahaan ma aha carabaha oo kale oo koob waa kaga qayb galay ilaa iyo magaciisii Tunisia, Morocco, Saudiga, magaciisa Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Burundi. Yaani intaan xasuusinay ilaaha oo qaran ahaan aan ku tagay. Adiga marka meeqa position ama meeqa meel ayaa ciyaari jirtay? Hal meel baan ku maray aad u maasantaa su'aashaas su'aal meesha ku jirta waaye aniga waxaan ahaa dooqar meel alla meesha la geeyo waa buuxin jiray oo reer qarnanka buuxin jiray difaac aan noqoto weerar aan noqoto waxa garan kartaaba kooxdeeda markay cayaarayso naadigeyga oo cayaaraya waxaan ugu dhiilaa afka hore ama nooba aan ugu cayaaraa qaranka markaan joogan dhexda ama difaac aan ugu cayaaraa oo ninka adag ama kooxda kale oo khatarta aligu aadiya waaye waxaan rabaa inaan maxaa yiraahdaa ana xasuusid waxaa jira ciyaaro hadda youtube ku jiro kale oo qaranka xiligaas adiga aad u ciyaareyso kale Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya oo kale adigoo weliba xiligaas joojiyey Majid Cabdalla oo ah ciyaaryahan weyn oo qaranka Soomaaliya marka sawir xasuustaada ciyaarta wallahi xasuusida ciyaarta waa jirtaa waxaa la yiri macnaha iyaga ayaa iskeen tusay sababtoo ah anaga midyo kama haysan aqoonna kama lahayn laakiin markii aan tagnay allah u naxariistay labada macalin ee igwadeyba waa dhinteen dirse iyo ninka la yiraahdo axmed neeger ayaa macalin noo ahaa marka iyagoo kusoo guuleystay aasiya saddex mar koobkii oo aasiya kusoo guuleystay ayay fantasiyooda waxay noogu soo dhigeen macnaha noogu soo dhigeen magaciisii vidya noo soo dhigeen annagana waa darasnay waxaan u fadhiisanay kabtan shaashi aniga iyo waa badneen saciid ceerow iyo rag badanaan ahayn waa fadhiisanay waa ka tashanay arrintii marka qaabkay u ciyaaraya intaan darasnay iyo ninka ugu xun oo madaxa ku dhalinaa madaxiisa lagu kala yahay marka aniga waxaa layihay ninkaasaa lagugu daayahay kaabo wax howlkal ha ii qaban sidii aniga ku raacay una joojiyay xataa yaabeen xataa macquul ma noqon karto ninkaas ninkaa inuu celiyo si fiican waa kaasa bal ka waran marka ciyaarihii kale sida Yemen oo kale ciyaartii aan la dheesheen oo kale xilligaas Yemen waa la dheelnay waxaa ka daran ciyaartii aan la dheelin Zambia Al-Shaadimul Ahmar Red Devils aan la dheelnay taasoo macnaha ugu jira noobihii Afrika ugu qaalisanaa ama ugu weynaa kooxda kan kaliya la dheeli jirtay Zambia qaar asaga kaliya kano inta kalena waa wada dhinteen diyaarad yaa laga doonta si fiican marka ciyaartaas awaad waxay eeg homey away xagga waxaan ku xagga waxaan waxay nooga soo xagga waxay nooga badiyeen saddex iyo eber inta waxa ugu badan laba iyo eber aniga roonka labaad ugu reegi xaggii aad la soo ciyaar yaa ka xasuustaa raggi aan la soo ciyaaray waa fara badan yihiin yaa soo koobi kara shaasha kamida mukhtaara kamida yuushaqaaqa kamida shaarkaya kamida allah u naxariistay waxaa kamida orsa kamida buula kamida maxaa dhow ciyaartooy waxaan soo koobi kara ma ah laakiin ciyaartooyda dhan waa macnaha maasha allah si fiican ayaan kula dhaqmi jiray iyaguna si fiican way dhowri jireen anna waa dhowri jiray yaa ugu jecleed markii inaa ka garab ciyaartid ama isla ciyaartan wallaahi qaranka hadba gaar waxaa jiray xadil dhoho dhexda waxaan jeclaa shaarka iyo suqaqa aniga inaan isla garab socono oo horan noo jira Mukhtaar ama Cabdalquuq ama Cali Muuse noo joogo ama Riko kale
أما إنه وكله ما شاء اللاعبين وحن قبني ما شاء الله كله عرق وان الهيلكر ويا أنا حلقاسي ودولد إجرتي عيارتو إذا قيمة نوعي أي الهايين محاقي هيلجرين محالها مشارحان أما قلنا أهان مركي خرنك عياريان أما إيو عياريان كوحيان ما شاء الله أذوك قرط التاس مد إني نوصو نقن دونت إلهي ورط إلهي كعالمة إني نوصو نقن دونت تاس mid amaleena ma aha laakin ilaahay wax ka rajaynay taas oo kale ineyno dhalinyarada hadda maanta wax laaanta ah in ay wax ku noqdaan mushaarana la siin jiray gurigaaga baabuurkaaga ee cuntadaada meel lagu xareenay waa laga warqabay caafimaadkaaga kaala arag wax walbo ee ayaato ku soo dhawayn ayaa 3 bilood 4 bilood lagu xareenaya cuntadaada gurigaaga hatta gurigaaga ma arkays maanta waa kana xaaladooda ilaahay ee waxaan leeyahay Allah u gargaaro korno Allah u qaadis bartiin Allah xudin adigoo maasan xilligi barismaadka dabcan waxa ay ciyaareenada loogu jecelay wadanka shilinka Soomaaliya ayaana aad macnaa wadanka shilinka Soomaaliya ayaa mushaakil dadka sii jiray oo maxaa laha dadka xubal gadi jireen marka adiga mushaarka xilligaasi shil Soomaaliya xilligaasi mushaarka ku qaadanayse adigoo aanu jeenay ila kamid laacibiinta ugu fiicnaad inuu gaaray لعبت قيمي لهد معناه أني مشاركة أني قادنا أيوة لاعبين تتيرا قرن مشاركة اللي وصيو أني وقعد كم دع أنا وقعد كم دع وقعد مشاركة الجوني إياه أيام تتيرا الحين جري وقرن حال اللي وصيو مركلت كده رأي مسين غوجي تمرك مركلت كده والله دور طبعاً شنكم أنا غنجي طبعاً كن عن قطعة أوشين أوغا سوى أوشين سوماليا أوشين سوماليا طبعاً كن أما ستو مليون طبعاً كن مليون ما أنت طبعاً كن طبعاً كاس كن وحولك متى طبعاً ألباتن مليون وهذا جت ها واغاس شلنك عندنا وحلو مصروفة يسدح بغلو شلن وحد فرسنس aa aad muddo ku qasnaysay oo masuul bil loo siinay kumitaanas qora la gadaay si fiican marka 10kaas kun 10kaas qiimo leh 10kaas kun ee gurigaaga reerkaaga waxa aad reerkayga maxaa ana wax ka gadanay meel ka dhiganay aa bii wax ka biilo wax ka dhibta waa bangiga leey bangiga ku shubanay wiil aan wax isticmaal jir bangiga boosada si fiican een muxdin bal ka war farqiga markaas ciyaaraha iyo xilligan hadda la joogo farqiga u dhaxeeya bartoor waa aragnidaada wallahi wax weyn oo dhaxeeya haddii nin aan garoonkeysa maanta hadda garoonki hadda loo suubiyo hadda waxdan loo suubino macnaha in waxa leeyahay dadka hadda ee wadwada waxay ku amaanan yihiin in ay waxay abuureen in wixii ay baabiin sheek rafada ku wadaan habada ku wadaan dagaal ku wadaan dibkasa ku wadaan ay ku wadaan wax walba ka soo gaaro waxaan leeyahay waa dadaalashin waa dadaashin waxba qabateen idinkoo maanta wax la'aan ayaa wixii dhumin xariga si hay inta ilaahay qeyr ka keenay waya ana burburka kadib halkay ku dambeysay inta ku nooshahay maxaa qabata bal dadweynaha la wadaag burburkii ka dambeeyay waxaan ku noolahay magaalada Nairobi siiba islee alxamdulillaah waa iska noolahay dib ma jiro waxaan kariyaa cuntadan kariyaa kuwa isku bedelay raashinkan kariyaa waa kasta kooxaan leeyahay aroosyada meel kasto alabariga waxaan ku shaqaysaa inkastoo hadda wixii naga xiran yihiin oo meel walba adduunka jiradaan ee meel walba taabatay la kuwaska muuga ee dadkiga ku dhigira ciyaaraha ma daawataa hadda Soomaaliya ka dhaca ma daawataa ciyaaraha Soomaaliya badanaa Janus Umeero barka habeenki maalintii aan orda habeenkina hadda odayaan ahay waa basixda laakiin ciyaaraha xoga kuwa liigaga iyo waxa soo fiiriya si fiican maxaa marka sidee muxdin ay isleedahay Soomaaliya ku gaari kartaa heer lamida heerkii adiga aad soo gaarteen sidee lagu gaari karaa isleedahay waxaan ku leeyahay isku duubniya lagu gaari karaa iyo sabar wax kastoo ku soo mara dhib kastoo ku heysto wax kastoo ku soo gacanta la isqabsado cayaartooda kan ugu hooseeya kan ugu weynba in la isqabsado oo la ismaamulo
liska dambeeyo oo nin walba xilligiisa lagu dhowro nin walba si laisaga weyn yahay laisugu dhowro sibuu nin walba garoonka nin kale ugu ixtiraamo oo laisaga dambeeyo oo wax loo qabto oonan lisxariifin ama goonigooni loo kala qaneeyo oo mid la noqdo. Xasuustaadii kugu weyneed ee ebed ku soo marta adigoo ku ciyaaraya garoonka stadium Muqdisho maxay ahayd? Taariikhda ugu weyn oo soo marta waxay ahayd maalintii inta kabtan la ii xiray ee bilada daab qoorta la geliyey oo aan ka badiyo Zanzibar oo 4-3 aan uga badiyo koobkina aan kor u qaaday ayaa igu farxad weyna. Bal ka war habeenkaas dareen ahaan madaxdii dalka iyo taageerayaashii dalka qaabkee idiin maamusan? Maasha Allah, wasiir waxaa ahaa magacaysi Mira Awaare, Allaah naxariiste Faarax Sindike. Waxaa noola maamusay si aan qeyral caadi ahayn ayaa noola maamusay dhowr waxaa noola sameeyey biitiyaal, cashooyin, qadooyin, maamusayaal waxaa nala siiyey barimooyin oo wasaaraduna siisay. Maasha Allah, kooxeena wayna siiyeen. Waxaan malayn karno ma ahayn habeenkaas. Adigu waa garan kartaa nin dalkiisa qoob qaaday. Si fiican. Maalintii kugu xanuunka badneed ama guuldaro ha noqoto ama qiso kale ha noqoto intaa ciyaaraysay markii kugu murugada badneed xiliga ahayd? Waa jirta xiliga igu murugo badneed waxay ahayd madbacada qaranka anigoo la cayaaraayo oo la socdo Nairobidan aan nimid. Waxaa noogu mura inuu waa cayaartii ay noo socoto in shacabka dhan nagu soo wada dego kulligeen iyo miliiska anaga dhanna la tumo oo taasna markii dambe nalaga raali geeyey. Safiirka soo galay, waxaa soo galay, waxa dhan soo galay. Taasaa igu murugo badnay. Sababta laba cayaartii way isku dhex way isqabsadeen. Hadda waa taqaanaa Banuuni Shiina iyo nin kale isku dhacay waayo isku dhacay labadii markii soo koox iyo koox loo kala baxay. Nin walba ninkiisu oo taageeray maayo shacabkii aan ugu soo degay markii. Hadda nin dalkiisa jooga ka waran. Waxaan ku baxsanay biyo iyo waxaa lagu furay askartii aan naga badbaadisay. Saasaan ku baxsanay. Ciyaartana waxay ku dhamaatay? Ciyaartu waxay ku dhamaatay hal iyo hal. Si fiican. Dalkeena la yimid, teena la yimid, laba iyo hal ugu badin. Wayahay. Muxdin, sidee u aragtaa hadda in stadium Muqdisho dib loo dhisay? Wallaahi waxaan u arkaa horumar weyn oo la gaaray inay tahay. Aniga waaba jeclaa, waana ku socday, waana unsur xutub duubnaa inaan dalki tago. Laakiin cudurkaana dhacay meel walba xirmatay, maahane xataa wasiiradu inay ku tala jirtay inay noo yarto waa mid meesha ku jirteed. Laakiin wax walba waxaa dhacay cudurkan oo meel walba hareereeyey oo wax walba qabtay, kaasaan joojiyey maayna. Annaga nafteena ka qayb galnaa arrimaha. Wayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira su'aalo ayna soo weydiinayaan daawadayaasha ama dadka ku xiran baraha bulshada ee Astaan, waxaana su'aalahan ayaana markaas kusoo gudbi doona insha allah ayaad ugu jawaabi doonta haduu alaydmo. Qofka wuxuu yidhi magacaygu waa Aadam, wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay taageerayaasha Ocean Stars, waxaan ka mahadcelinayaa waxqabadkii iyo xilligii qaranka uu usoo ciyaaray Muxdin. Wadanka dhibaato badan ayuu usoo maray. Waxaan ka codsadaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed halyeeyada uu ka mid yahay markaas ay wax u qabtaan. Waayahay, wuu mahadsan yahay. Sidoo kale qof kale wuxuu yidhi marka hore waan ku salaamay legend, mid ka mid ah qadkii dhexe ugu wanaagsanaa. Intaasi kadib wuxuu yidhi waxaan ka arkay, yidhi muuqaalkiisa goosgoosyada YouTube-ka ayaan ka arkay. Waxaan weydiin lahaa maxaa ka istaagsan ciyaartoydii hore inay macnaha ay soo saaraan dhalinyaro. Wax ka hor istaagsan ma jiraan. Hadda gudihiisana wax waa ka yihiin. Haddana waa dhibaato, hadda waxa iska jirta dhibaato dhaqaale darre ayaa jirta. Maana anaga waa jecla. Hadda hamigeyga anaga waxaan rabay sida oo cayaartooyda hadda maadaama cayaartooyda dhalinyaro yaryar inaan aruuriyo si oor kooxood tartan u qabto, haddii si oo macnaha ay u anfacaan kooxaha dalka ka jira oo aan usoo gudbiyo. Sidaas ayaan fikirkayga ahaa. Marka arrimahaasna waa wadaa. Hadda dadna waa la kaashaday, garabay u baahan tahay xoogaa, inkastoo gacantu iska gaaban tahay. Waxaan jecelahay waqti badan ay u baahan tahay in la siiyo. Waana soo saareynaa, wayna socon doontaa insha allah. Wayahay, Muxdin,
حق دفاعي رجع كود عيار جسنا وكله دفاعي كود حسوس تبدن رجع حسوس عيار سنة ودفاع كود عيار جسنا والله الدفاع بدن أساسه أنا شاشة سل عيارني وعسل عيارني سنغال سل عيارني وعسل عيار عبد النور محمد علي محدين حاجي وكلا جري هذه عيارته بدن جري حسن نيرا جري عبي وكلا جري الله ونحرسه هذه الدفاع أكفر من علي شيخ وكلا جري أبايلا جري معني عيارته على شيخ وجوه على شيخ شنت مشي على شيخ مجوه ما تعلي وسلام ولا الكي علي وسلام عيارته بدو حريرنا جورج جورج حريرنا إن شاء الله علن ولا سو حريرة يا دي إلهي بكيرات أذوين إيه شن تمشي حو واسلسوا عيال تنا ملاه واسكوري ما أدري إيه شن جمال ما شاء الله علي شيخ مع قدره شن تمشي خ بلوك اللي تجلسه أي مع قاسطة من مع قاسطة ما شاء ناره ما أنت سأ شن تمشي سكو أدنى هاي بدأ سكو أدنى هاي ترين كي وابدين جري بدأ أنت كي جري وكو أبدين جري فواحد أنا والله ترتا أو ترين الله سمينا أيه وعنا هيبت أم الله إن عودي أم مالمي أترين إيرات سمي كوعلم كأن السنة ساعتها أنا ما نسنجري سيف يعني إن عياريهم كصومالي قال أما عياريهم جعلنا هم كجارو ما تلو سيرين وحجر تلوين حق عن تدا وحجر تلوين حق في تدا وحجروا هذا سوشيال ميديا صفر وعيارتو دي كل فريان ما تلو سيرين محدين عيارتو دي وحن تلو سيرين هرتكو أنا لفين ويرين إن انتفي عن عنان tan labaad nasasho inay ku daraan youtube kan iska dhaafo la fiirsanayo aan lagu daalin tababarka madaxa loo haayo wixii loo sheego qofku inuu qaato oo isku oo ku hanuunsado si uu meel u gaaro anaga waxaan hibsan jirnay hebel asaas u beeli jiray inaan u beelo hebel asaas ahaan jiray inaan ahaado aan gaaro hadafkaas uu gaaro qofku hadduu hadafka mowqifku qaato waan gartay cunooyinka ciyaartooda wax ku tari kara ama wax ku soo kordhi kara ayagu wanaagsan maxaa kamaa waa soo qoraya youtube tan kugu soo diraya hadii ilaahay idinku yiraahdo okay way hay ana waxa wadaasha dadka su'aalaha weydiinay waxa kamida waxa weeyay waa abdullaki waxa weydiisa ciyaartooda qaranka maxaa sabab ah in guuldaro ay soo gaarto xilliyada meelaha banaanka kale maxaa sabab uu yiri guuldarooyinka yarinaad soo gaara qaranka wuxuu yiri maxaa sabab uu guuldarooyinka soo gaara ciyaartooda qaranka u ciyaareysa marka ay banaanka soo ciyaarayaan horta waxa weeye waxaan banooni waaye kubaddana waxa weeye waxa loo baahan yahay sabar ay u baahan tahay waa badin kartaa waa laga badin karaa badanaana waxa sababa dadaal darada insha Allah waa laga baxayaa xagga offside-ka ka war maxaa ku xasuustaa waxaa la sheegaa inaad ka mid tahay dadkii ciyaartooyda ugu horeysa Soomaaliya ee offside-ka aad ku bartay offside-ka aad maasha Allah macalin gar maalaa una xariistay macalin garaar yiraahdo ayaa offside-kaasna baray anigana macnaha waa sii darsooday offside-ka si fiican kooxdeeda iyo garankaba si fiican ayaa offside kugu bixi jirnay offside-kana wuxuu caawinaa sidiisaba difaacu caawinaa waxa waa tabartiisu oo sameey markii kubadda lagu soo socdo inaan daafacdin oo ugu baxdo cadowga asaba uu jiro geesaha markuu ka imaanayana inaan daafacdin qorshahaada maya inaad kusoo laabatid muqdisho mise familka ayaa naroo hadii ilaahay yiraahdo waxaan ilaahay naga oo adduunyadu ay kala furmato waa ku qasbanahay dalkaygii waay dalkayga hooyana waay yaa ii doori kara si fiican ugu dambeyn waxaan rabnaa wareysigeena ku siino fursad aa kula hadashid taageerayaashaadii hore ciyaartooydii hore wasaaradda xiriirka kubadda cagta iyo anagaba fursada markaas wareysiga ku gabagabaysa ayaan ku siinaynaa maxaa talo aad soo jeedi lahayd waxaan talo usoo jeedinayaa wasaaradda horta waa dadaalaysaa xiriirku dadaalooyaa si fiican ayuu dadaali waxaan intii iyadoo waxaan iyadoo tabardaran ayuu cayaartoodii wadaa maamuladii wadaa waxaan leeyahay dhammaan cayaartooyda ama xiriirada ama kooxaha ay leeyihiin sida ugu dadaalaya kusii dadaalaya cayaartoodan waxaan leeyahay dadkii la qaata
ولها وقالتم أنا واجع على إن شاء الله إنا إمارو وإن كلا قرب غات وإن كلا من نوب مجعيسة إنا محالي هذا هرمان انتنا خيب كنغد هرمركي إنا خيب كنغد مجعيسة هذي أو سو برد قرن كبير هذي إنا واحد نعفو قمس إن شاء الله هدي إلى إذن كيراد هدو إذن كيراد إنا تلسيو إنا لسعضو إنا وهو قاسم وي هاي إنا مدين عمبر الخميس أيو كاسي ها أو مانتا ملتنوغا ها برامش كينا توسكا إنستغرام كا هنتي آليا نغوما دعلنينا وقتي قول نسيي أبا مدين أو أهليه وراي وصومري حرك قرنك سوماليا مدين أدي يو سيدائي عشيشين سيدائي سوماموشين سيدائي حسوستين ومعسنتين إذن كأيو عيارتو دي إنتي جنرال دين إسكالي أما إسو حسوستي آذا ومعسنتين أنا وقتي غالي قايدسي معايدسي وإذن مسلي سيدسي وإذن أنسو عيار وصوماليا دا أركاني قاعدان قبتا مال أغم الله Thank you Thank you aad ba uma sintin aad ma soo ma doodan xaleegu salaamo ma doodan xaleegu salaamo baad sportiga kulli dadko dhan xaleegu salaamo insha Allah waxa uu salaami doona waaxiinta la soo ciyaarteen muddi jabaan inuu joogaan oo xol iyagana ka gaarsiinay waa uga haye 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 waa ma sintin thank you haye hada ma santahay wareysigeena daawadayaal intaas ayaan ku gaweynaynaa taniyo barnaamijnu aanu kale inta ku mid doono toddobaadkii xiga sidaas iyo nabadgelyo